له. مقعيك وا ديقة آذن موسى ديقة أفرو وحن فيديو غندوغيا لبي يطمان كبشة تضباد لبدا كونيو تضبي يطمان حا مالين جمعان والسلام يا دماء انت فيديو غندوغتا أما دقيسون دونتوا وحن ينو السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن رباحل كان إنا مكاقها الله إن أرحين أذي أد مهيمي وأهل فرونتي أنا مدبّر إنك فكري إلا يرام تيدي إلا هذا إلا ماركستان أد ما فكرت فيه إن هو عندنا سنة فرونتي إن هو بضلنا إذن كإذا كم بدورنتي عن كوير عرقتي دوّلنا هاي لكن مهمة ذي ذو حتى ورت أنا وح عربينا سوق بيتاس على قاعدي ومهمة إن سنة لسه عنا بقى adweenan wal usku kala horreeyo wan loo kala dambeeyaa anigu se waxaan hadda maanta halka soo fariistay codsanaya waxay tahay in ilaah subhanahu wa ta'ala ha maantii ofsado oo kulli dadna way ila dambeeyeen doonaa dadna way horreeyeen doonaa wax iska caadi ah laakiin anigu wax weeyaan waxaan codsanaya maantii ilaahay ofsado ee acsheeyo dhamaato ee aan dhinto inaan wax qabri ala iyo qodin inaan lay aasin arrintan waxaan ka fikiray runtii muddo aad iyo aad u fara badan dhinaca diintan ayaan la ila cararin markiiba sababtoo ah waxa weeyaan diinta islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha allah si wanaagsan uma aqaano إلهي سبحانه وتعالى هيك الصوينا سيقولك صلوا برتا إن شاء الله. ما نقرأ كرتي ولايسك أما عدد ك. هيك قصين كرت عارين ترى أنتي أرو ما قرأ كرو حتى ميد يعبر معها. إن عدين تقولكم يأيبين لكن دخلت البضم على حريري. عارين ترى معنا وحكة سورت ذلك كرا وحكة كمعقول كا أصدق كرتو. وحويان إن رنتي إن كستو نختار كي قدام بي رنتي وإن يتشبي ويبيري إن عادي واحد كبقى ساين إن قبر قاية واحد كبقى ساين روح على لكن سو سو يشري إن سو محل رضاي وصحيحي مركو سو دنتو إن لقوي دون سبحان الله مرك أنا عندي فكرة دي ذو حد هاي إن يضم وحدين ماشي هذا اللي قلت لين الله احترامه يو ومحل رذاي عن دين تا ماشي هذا اللي قلت لين عضنا إن فكرة دهان يو محاكو رسيس تبها بلوح عارين تان كسور تقلي كرا إن الأيو أدون كمحل رذاي بلو لأن كما جرتو أدون كدول بلو باس كبرنام بلو كستوحي وضن كستا waddan kasto wuxuu leeyahay dhul aad u tiro badan oo leh degaana oo meed kala dhigi karo meesha laga aasi lahaa in meedka meeshaas la dhigo dhul kasta waddan kasta dhulka ka banaan in meedka la dhigo had kadib xitaa hadaa fiirisay sistemka ay wuxuu socdaan waxa weeyaan dadka cadaad eegtid dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya in aad u tiro badan yihiin ورونتي أي أبو يراتي دلمدي إيه ترانكي إنو هادا كدب حتى أهد سيران دونو خاصة هادا ودمونا في قلبيت كالتشوب إنو أهد وحي سيران دونان هل كاسنا أي فرصة هاي أو مرونتي عن أي كاسو بحي كارتو رول أهد وتربضون ودادك لنتاح قولا نيبو عملوكو كيب كاريا ميش لغا عاسلها غربة أرون دونتو ولكن سوف تصاري اي كشركين سواء محبنت انا والحمد لله رب العالمين وان عارف ما القبع لكن سوال وحي ترادا ان وحي ان لهورين ان خورا لو قبصدا مركا انا وحي ايقا تحي وحي ان خوري لو قبصدا ان با ايقا تحي وانا وحا لهورين وانا وحا انا ايقا تحي انا وحي انا فكر كيقا ان كديفتو مدابا وحان اربو وحان اربو خربو ويام أنا waxaan ka soo horjeedaa oo halka u soo fadhiya marba qof kasta oo iga geeri dambeeyay arintan qosaysa
anigu in lay aaso diyaar uma ahi. Qofka si markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa. Inkastoo aanan rajab aad u fiican aanan ka qabin, oo xitaa aniga hooyadii dhashay oo adduunka Ilaahay iigu jecel yaraan baanu ahay hooyaday labadaas aan dhabbayga jeceshahay cimrigeeda Ilaahay ha rajiyo. Haddii ka hor mar aan weydiiyo aan ku yidhi anigu hooyo ma doonayo haddaan dhintay ilay aaso. Waan ka dhacdhicin karay waayo waxay ugu tiri, maa waxaa ka baxo dad iga horreysina waa ku asturayo. Awalna maxaa la yiraahday aan qofba mar farta ka xiri jiray waa dad iga nolo dambaysay u sheeg dadka qabriga necbahay yaa la igelin. Laakiin hadda maanta anaaba halkaan nasku fadhiistay. Ilaahayna talaan saaranaya insha allah inaan la yaasin oo aan dhulkaas anigu hadda aan ku dul qurxoonahay oo aan ku dhashay oon ku qurux badan aan joogo hoostiisa inaan la igelin bar ilaahay ka baryo. Dadka waxaan aad iyo aad uga yaabaa dadka xalaala soo kala yaacan malaala marka qofka bintaa waxaad arkaysaa waxaasa usoo kala ordayo meelkii madan la aqoono ma jaafadiya balaa'i horta waxay wax ku xabaalaan xagee u yaalaan. Waxaa dhihi lahaa naxariis darada iska daaya qofku markuu dhinta xal kale hala keeno waxa weeyaan anigu hal gabar hadday imaydho isokay xitaa dadka mayra intay soo kala cararaan bay maxaa yidhaha dadka isugu tagaanoo jijiidaan dadka meydka ah anigu waxaasoo dhan ma rabo barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jeciya yaan laygu shubin surkana yaan layga xirin qabrina yaan lay gelinin qofka qabri iyo qoda ee qabri i geliya maalinta yowmal qiyaamaan haystaa macafiin ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda. Qofkii ii soo ducaynaya ama si wanaagsan waxa weeyaan ii wanaajinaya deeskuud laakiin in aniga leh xabaalo oo dad ciidigu ujiga iga shushubaan ma rabo. Subxaanallah, ilaahay baan ka madangala. Ilaahayna waxaan dacwo kaga ahay dadkiisa iyo qabriyada. Anigu khaasatan waxaan ninka qofkii wuxuu yidhi qof baa yidhi baa layidhi qof aniga yidhi dad iska reeb anigu waxa weeyaan arrinteeda aan ka hadlaya waa taas ma rabo in lay aaso. Dhul qurux badan baan ku dhashay waxa weeyaan xitaa dhulka aadan cabirto oon dhulkaygii aan dib ugu noqdo meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed lay saaro. Anigu waxaan ku dhashay meel booq la yidhaahdo dhinaca etoobiya ah hooyo ku dhalatay aabahay buuhoodu ku dhashay dhulkaas aan sheegaya dhul aad u kala fog ma aha dhul maxaa la yidhaahday hawd aweeye geedo badan leh roob baa ku da-a maalin kasta maasha allah waa cadar kulayl male dhulkaas geed halay saaro. Qofka iga dambeeya ayaa arrintana qusaysaa aniga in lay xabaalo ma rabo. Ilaahay baan ka magangalay ajar iyo xasanaad ka heli maysid dadka xabaalo waxaan oran lahaa naxariistu ha idigu soo duxdo. Weligeyi allah xitaa dhurwacyo yaroo korkayga saaran xitaa gacanteeda uma quura inaan ku dilo iska mida qof la xabaale wallaahi wixii dusheeda saaran cayaanta qof inaan dhaha maale inaa xitaa gacan ku taabta lagama yaabo. Naxariistu ha idigu soo degto dadkan yaa la xabaale xalkale hala keeno. Maxaan ku dhahay arrimaha diintii waxaa yaan layla cararin yan markiiba layla boodin arrinteedu saas weeye way caddahay. Wax aneb waxaan ka hadlayaa wax aan rabin baan sheegayaa ajariya xasanaad ka heli maysaan qofkii maanta i duuga oo maxaa la dhahda ila soo kala duuji ciiliga shaba ilaahay baan ka magangal surkan ayaa mara la iga xiro waa necbahay ajarna ka heli maysid haddaan idin sheegaya maalintaa dhinto ajar iyo xasanaad toona ka heli maysaan aqraanada haystaa dadi astaano qabrigaas dhulkaas ay gelinina geedkaas halay saaro dhulka geed halay iga samro xaafadahaas halay geeyo meesha aan ku dhashay jaceyl alazali ma carabta oran jirta xagga halay geeyo. Way ka codsanayaa qof kasta oo iga nolo dambeeyaana arrintaas qusaysa video wuxuu qusayaa maanta halka la fadhiya qof kasta oo iga nolol dambeeya oo aniga videogaas daawado kaan daawan ma qusayso laakiin kii videogaas daawado oo aniga halkaas anoo soo fadhiya ee arko
maalintii aan dhinto waxa weeyaan asxaabtana waxaan leeyahay hadda bay wiilaadaan dee adduunka kaala ku soo wareega xaggan iyo xagga maalintaasna wareeg u baahnahay maalintaas diyaaradaa lay saaro xilligii meeshaas geed ha lay saaro layga soo lulo geedka korkiisa hale iyo firaasha hale iyo geeraka halay sameeyo wax geedaa lagu sameeyo waa codsi ku socda qof kasta oo iga nolol dambeeya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qabriga waa necbahayaan lay gelina